سن كان درن إن معنيس الجرينين ناكتو مركي سن كبدي هدول تضبط على جوعنا إحدى نجر نخضع ملاس كخني صوبه بلال نفت أيها كوك عدا أيها ليري كدبنا استاج أيها كدعي اسبيتال أيها لولا أرضي أنت وح كدم بيجي طليرة وحلويري هو جميل هذا استاج كردين باستريه هوتيل كينو كل نقطة سواء الديار دينا الإنسانية السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. لما أنت مالك استأدوي في جوكتان وصاحبكم كيسي كي أكاود حي وإذن له isku soo noqod wanaagsan waxaan ku rajeynayaa adigoo caafimaad qaba inaad soo laabatay sidaan anigoo caafimaad qaba hortaada ugu soo laabtay ayaan ku rajeynayaa jumca mubaarak meel kasta adduunka ka joogtaan waayahay waa barnaamijkeena 24 saacadaha alaaba aynu ku soo qaadan jirnay arrimaha bulshada wixii markaa ugu saameynta badnaa oo aynu ka falcelin jirnay midna ogaada odaxayow saxafi qarsoonna waaya warka madaxdiisii maanta midin dhow laakiin saxafi shactiro la ahay maalin kasta abdeeda ka dabgeeya ma waraa idinka 20 ku 30 qoro idin kamida TikTok shaqo ku leedin maalin kastana ana idin ka dabgeeya update saxafi shactiro la ahay marka waayahay intaas kaftanka hada oo soo tago inoo bilaabo boqolka maanta sheekay ku timaaday dhalinyarada dhan caawa xalfada kama qayb galin sababtan ma ogtahay aniga ku sheegay kale warka masiir shaabay saada qaaga ma dhiga maanta gacan isku qaadeen sidii neefta ku kacay kadib isbitaal loo orday kadibna dhamaantood horta bariis way soo wada laaban doona sina akhbaar ku maqlay waxa la yiri TikTok leeyahay daawasantiin oo dhaqan xuntihiin dhamaantiin bari diyaar doorta وكود قرن يلا في الترحيل حتى متكود بتكبد وركا بعد انه اسك كابوجيرا ما فهمت هذه كل ورله حقيقي وياهي يلكن وحسوق لي 16 ساعات كور aniga arinkan markii uu dhacay uu Djibouti ka dhacay 30 daqiiqo kadib wali la soo wadaagay oo warbixinta waa helay hadaba warbixinta sida saxda ah oo aan waxba ka qarinaynin ayaan halkan ku soo dhigayaa wax u dhaceen sit back and relax ogtihiin ba dhalinyarada dalka Djibouti tagay ee TikTok leeda uu hogaaminayay Bilal Bulshawi marka horeba dhalinyarada waxa mas'uul ka ahaa ee dawladda uga soo dhameeyay qorshaha ay ku baxeen Bilal Bulshawi waxa jirta dhalinyaradan in uu geenay xaflado kala duwan kuwa oo ahaa maamul goboleedyada maaragtay xilliga la maamuusayo maadaama isaga uu siyaasiyiinta iyo barayay oo Bilal يعني سندد ودنبي وحو نقضي نين فانسين سياسة لوكنا كله دانك السوشيال ميديا هنا مسؤول وعها ولي بمد إساقا ونفتي سؤوحي القامي إلا مركة دبا هدا وكهلي كونكشن كاسو مركة إيغانا وقفا إذيني مادام أسماش كقضينا إيغانا وكقضيسينا وحاجر تمركة مادام إساقا مسؤول وكاها إساقا إنو هربودا أها إساقا ماركة أمركة إيكا قادنيين هالكا مركة يتاقين maalintii waa ogeedeen fiidiyowadii soo duubayeen marxabada ka muuqatay update to update muuqaalba muuqaal ka xiga gabigood hadaba inta maxaa xigay ayadoo la isku diyaarinayo xafladda ayaa xafladda waxa ka soo daahay tiimkii laba qof oo kamid ah boqorada isteelka iyo Cali Kay Bilal waa uu ka carooday waayo dadkan waa la beegareeyay meeshana xaflad TikTok laga soo niikinayo looma socon waxa loo socday dad mas'uuliyiin ah sababta meesha loo geeyna taa ay ahayd marka wuxuu ka xanaaqay khayr mas'uulnimada ay sameeyeen labada qof ninkii saada aqmadhiga ayaa wuxuu yiri aan waqti siina aan sugno Bilal wuxuu yiri lama sugaayo taasi waxay ugu noqonaysaa khayr mas'uulnimo ayaga ay u taala labada qof ee maqan in mariya inteena waadiida ninkii saada aqmadhiga ex askari inta kadib waxa dhacay muran khilaaf ayaa dhacay argument murankiisu u socday صادق عقمديga saan ku maqlay gaari ayuu saarnaa erayo ayaa la siri labada dhinacba dadna saadaq ayaa gaariga ka soo degay dhanka Bilal buu soo aaday Bilal wuxuu siri yaan lagaala hormarino rukub yaa lagu dheen ninkii rukub yiri asaayada bilaabay inta kadib waa la isgalay rag waa isdagaaleen Bilal neefta ayaa ku kacday ayaa la yiri kadibna istaaga ayuu ka dhacay isbitaal ayaa loola orday inta wixii ka dambeeyay dhalinyarada waxa lagu yiri hogaamiyinada istaaga ka rideen baastariye hotel kiino ku noqda subaxdana diyaaradiina la saaraya inta kadib Djiboutiyaanki waaba naxaanba هنا ديارك بنا مقرن أو دليل هو كامني استاجم يكردين وشغل حمر بمشلي مادين ورسواه ترحيله سدا أي وحود عن
oo dhalinyaradii faraxsaneed airbortka markay kasoo degayeen muuqaalada duubayay markay noqonayeen taa sheekadu waa ka duwaneedo shacabkay ku dhex jireen wejigoodana waa qarsanayeen saakina magaalada muqdisho ayaa laga soo dejiyey saabay waxu dhaceen la socdo marka kor dahab waaye hoos dahab waaye meesha hata koobka fadhiga meesha iyo masaxanka yiriska u jeedaan hata waa dahab saan waaye wax kale kuma jira hata koofeya ku jiro gaxwa Soomaali fariid meeshan u jeedaan waa dahab waaye ma sha Allah warninkii ilka casa ahaa iyo dayaxdan nolosha oo ay nolosha ugu kuftay meel halkana oo Nairobi ah waxaa la leeyahay yar ilaahay wax siiyey oo taajir ah oo Raila Odinga teamkiisa kamid ahaa dadku qaar waxay leeyihiin Raila Odinga adopted son waa lagu lahaa cunug uu ku dhalay ee qaad ee u geey camal ay leeyihiin laakiin waa beentood ninka waxa la leeyahay waa nin ortoblaas ku maqlay waa nin ilaahay wax siiyey mid kale aniga waxaan u riyaaqay arooska wiilkiisa sidoo u faraxsanaa uu u ciyaarayay aniga dhankayga waxaan siiyey father of the year aabayaasha isku mid maaha kuwa qaara axmaqiina oo aan ka soo bixeen xaq ay ku leeyihiin ubadkooda iska daa guurkooda iyo waxaas ugu faraxsanaa wiilkiisa arooskiisa uu u ciyaarayay jaaska father of the year for me marka waa u kala kacday dayax iyo ninkii ilka casa ahaa diyaarad private jet oo qaasa la saaray arooska lagu geeyay lagu soo celi war heede waa raaxaysteen koob dahaba oo ninka ilka casa ahaa ilka fon wuxuu booteeyaba koob dahab waxa lagu sii shaax bootadiisa waa looga dhabeeyay la janaa xiray waran wada Nairobi joogi lahaa ninka waa soo qaban lahaa nin qadeey waaye yaa nin ilaahay wax siiyey nolosha iyagana meeshaas uu kuftaygana odayga surta moogta naagu niciyana la meel qaldana soo gashay ilaaha illa allah muhammad rasuulullah ilkaha waa fake annaga ilkaha fake nala hor imaanaysid waan ku caajisnay iyo sankan duran ee macnihiisa aad garanaynin naagtu markay sanka bidix durto dabada laga cunaa horta hal mid aan ku dhahayaa haddaan nin raga ahaan lahayd maalin walba dumarku maada dhigteen raggaa soo dhex kala lahayd intaa social media ku jirta waxaa ka hadlaysa gabar صح waxaa ku dhaganeed gabar maradeeda so aniga hal mid aan oran karaa marka koowaad nin waxaa tahay nooca markay 60 jir noqdaan meelahaas ku qaniisooba fahamtay sababtoo ah hadaada adiga dabada laga mara aada ahayn gabar kumaada dhigteen waxaa tahay nooca dumarka lama seero markay ninkooda laga dulqaado dadka qaar waxay laayeen akoonka iga hubiya masharma booya ninka rag ah waa ka yaqaana gabadhay soo kala tageen inuu meel kasta ku difaaco muhiim maaha wixii soo dhex maray si kasta isugu soo xumaadeen soo ceesh iyo sariir lama wadaagin ilmaha dee waa ka sii daran narayad waay wallaahi billahi narayad waay sharma booy caalam qaldanaa joognaa soo adoo kale uu ku badan yahay caalamkan marka labaad soo dhexgal ragga sida ragga loo soo dhexgala baro marka saddexaad dumarka Soomaaliyeed sharma booy oo odagii 60 jirka ahaa dhulka ka taagay ani way is update-ka maanta waa intaa waa odaxayo oo idin leh waa idin salaamaya